mid ka mid ah bilaha degdeganada Puntland ayaa shiray isugu yimaadeen uga hadlay kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhawaan ay bilaaban doonto doorashadooda xuqaasha nabadoonada iyo waxgaradka beesha ayaa waxay sheegeen inay jiraan kuraas meerto ahayd oo ay wadaagi jireen bilaa ay walaalayhiin haatan arintaasii wax ka qabashadeeda ay u baahan yihiin inay wax ka qabtaan madaxweynaha Puntland iyo guddiga doorashooyinka labada heer heer Puntland iyo heer federaal ka waxaan u leenahay dulmiga baahan ugaalad waxa wadana waanu sheegaynaa qarin mayno dulmi haduu jiro oo dulmiga baahan ugaalad jiro waxaa wada nimanka la yahay ismada waxaanu leenahay ismada harti leenahay oo kuwa dhul baahantay leenahay ismada baahan ugaalad inay baahan ugaalad cadaalad ugu qaybiyaan inay islaam noqdaan waa in la ogaadaa oo ay cadeeyaan oo ismadu naga qabtaan kuwa harti naga qabtaan oo kuwa dhul baahantay naga qabtaan ismada baahan ugaalad waxaanu halkan kaga hadlaynaa dulmiga dhexyaala baahan ugaalad oo ah kursiga geel iyo arri kale toona kama dhexeeyaan laakiin masiir baa ka dhexeeya ay ku wada magacaaban yihiin dacwadu meel waa ka tagtaa meelna waa u gudubtaa lambar kow cidda aanu cabashada u gudbinaynaa waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Deni lambarka labaad waa madaxweyne ku-xigeenka lambarka saddexaad waa arrimaha gudaha lambarka afraad waa garsoorka lambarka shanaad waa baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka eelaha maxamed ugaas iyo beesha xamed ugaas iyo beesha xuseen ugaas annagoo ka cabanayna kuraastii naga dhaxaysay qolada baahan ugaalad oo si xaq darro ah maalin walba ay u haystaan cidna wax ugama ogolayn waxaanu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Deni ka codsanayna inuu dacwadayada iyo saxaafadda aanu kaga hadlano inuu nooga fuliyo boosaska la isku haysta iminka guddida doorashada iyo guddida khilaafaadka ayaa iyaguna ay u imaanaysaa waxaanu jecelahay oo aad iyo aad u jecelahay arinta iyada ee odayaashaas ka hadleen ee aanu ku wada suboonsanahay ee saddexdeeda beelood ee la magacaabay ay ku taagan yihiin in sida ay tahay hadday madaxweyne tahay hadday ku-xigeen tahay hadday baarlamaan tahay hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay meel kasta in ay qusayso iyo komishinka iyo khilaafaadba waxa hadda taagan saddex kursi oo saddex boqol iyo saddex ergey waxayna ka dhexeeyaan beelaha baahan ugaalad ku ah isbahaysiga sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa cid kasta oo mambarka ah inay hesho cid kasta oo Ilaahay u qoray ha qaadato laakiin cid kasta inay hesho metelaada ay ku leedahay ee xubinnimo waxaanu codsanaynaa in cid waliba metelaadeeda ay hesho si xaqa oo cadaalada oo kama dambaysana loo helo ka dhex beelaha ay ka dhexeeyeen sagaalka beelood ee ka dhexeeyeen kuraasida baahan ugaalad hadday tahay heer federaal haddii kaleba ee ergooyinku ka dhexeeyeen saami qaybsu inay miiska wada miiska yimaadaan siday u saami qaybsadaan waxoodana ay u dhexladaan muddo badan aanu la raadinaynay inay helaan inay qolo walba saamiga ay ku leedahay ka hesho dulmiga iyo dhibaatadu waxay ka jiraan waxa weeye wax qaybta beesha dhulbahante beesha dhulbahante oo dhan maaha waxa weeye dhulbahante saddex meeloodba wax u qaybsadaa faarax garaad iyo maxamuud garaad iyo baahan ugaalad baahan ugaalad waxa weeye dulmi fara badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u jiitamay baa ka jira faarax garaad iyo maxamuud garaad kuraasidoodu waa meerto laakiinse kuraasida baahan ugaalad meerto maaha waxa weeye kuraasida baahan ugaalad shan waxa weeye waxay ku leeyihiin Puntland saddexna waxay ku leeyihiin federaalka shan ta Puntland rag baa iskaga fadhiya oo waxa weeye iskaga fadhiyay waxa weeye sidii Puntlandba waxa weeye loo aasaasay kuwa federaalkana waxay doonayaan inay ku darsadaan marka waxa weeye waxaanu aanu ummadda u sheegaynaa oo dowladda Puntland aanu u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa oo madaxweyne ku-xigeenka u sheegaynaa oo wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa oo in madaxweynuhu wax ka qabto in madaxweynaha ku-xigeenku wax ka qabto in waxa weeye golaha wasiiradu wax ka qabtaan in waxa weeye wax garadka waxa weeye ismada dhulbaanta wax ka qabtaan inay kuwa harti wax ka qabtaan Abdul Cagaran SBC Garoowe hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama
حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان.